iyadoo xasaasiyadda xaaladda xisbiga muxaafidka kulmiye kor u kacday maalmihii ugu dambeeyay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Sinaayo wararka naga soo gaaray aqalka madaxweynaha Soomaaliya waxay sheegayaan in wax natiijo aanay ka soo bixin kulankii Saylici iyo golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Sinaayo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxa halkaas ka jeediyay hadal ku aadan in xaaladda kulmiye la dejiyo laakiin waxa garabka isbahaysiga saddexda musharax maxamed piixi yunis wasiirka arrimaha dibadda wasiirka hore ee maaliyadda cabdicaas maxamed samaale iyo axmed kichande iyo cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saylici ay isku afkarin kari waayeen kaadhka golaha dhexe qaadashadiisa eemi kala bilaabay garabka piixi yunis iyo somaale iyo kichande waxay ku adkaysanayaan in la joojiyo waqtigan xaadirka kaadhka kala bilaabay iyagoo sheegay in loo baahan yahay in golaha dhexe la hubiyo oo musharaxiintu ay goobjoog ku noqdaan dhammaantood waxaa la sheegay in kulankaasi miiska la isku garaacay labada dhinac digniin iyo agajugleyn ayaa ka timid madaxweyne axmed maxamed sinaayo oo iminka ku sugan magaalada london ee dalka britain waxaa la filayaa in 8-14 saacadood ee soo socota uu ka hadlo xaaladda xisbigiisa kulmiye mid ka mid a saraakiishiisa la talisa oo magaciisa ka gaabsaday ayaa star tv u sheegay isagoo ku sugan magaalada london in madaxweyne axmed sinaayo saacadihii ugu dambeeyay uu ka fikirayay xaaladda xisbiga kulmiye lana filayay buu ihi in 8-14 saacadood uu ka hadlo xaaladda kulmiye madaxweyne axmed sinaayo waxaa hor yaala su'aalo iyo cashar siyaasadeed oo weyn in bulshada iyo xisbigiisa ku u ka saaro tusaale ahaan golihii wasiirada ee isagu maamuli jiray dhammaantood waxay ku kala qaybsan yihiin xaaladda xisbiga kulmiye laba garab ayay u kala jabeen waxaanay hargeysa ka bilaabeen kulamo waaweyn oo ay ku kala taageerayaan garabyada isbahaysiga saddexda musharax ee maxamed piixi yunis cabdicaas maxamed samaale axmed kichande iyo garabka kale guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi xafiisyadii golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne axmed sinaayo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey way haawanayaan waxa keliya ee imiga ka shaqaynaya waxa weeyaan ololaha musharaxnimada xisbiga kulmiye iyagoo fagaarayaasha iyo hotelada waaweyn ka bilaabay olole xoogan oo bulshada iyo shacabkii ay dareemeen madaxweyne axmed sinaayo su'aalaha iyo waxyaabaha iminka xaaladda dalku ku sugan yahay ayaa hor yaala inuu xal ka gaadho oo go'aanku ka qaato shacabka soomaaliyeed inta gooni ayay ku eegayaan xaaladda xisbiga kulmiye oo 10-ka noofembar ku noqotay kacsanaan iyo dareen feejignaana waxaa dalku ku dambayn doono.